muxuu salka ku hayaa khilaafka madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo kala dhaxgalay kadib xisbiga weyn ee la filayo in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka looga dhawaaqo jagooyinkaasi xisbiga sida loo qaybsaday waxa Laftagareen uu ka careysan yahay wararka ugu dambeeyay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal soo dhawaada saacadii la soo dhaafay waxa dhacay kulamo xoogan oo u dhaxeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xisbigii hore ee UDP oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaase la sheegay in la laalay xisbigaas oo dib loogu noqday sidoo kalena xisbi cusub oo ay ku midaysan yihiin saddex madaxweyne maamul goboleed Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo madaxweyne Laftagareen oo koonfur galbeed ah ayaa la filayaa in looga dhawaaqo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka madaxweynaha SSC Khaatumo qayb miyuu ka yahay xisbigaas ama isagana kaliya wax uu ka qayb galayaa shirka golaha wada tashiga qaranka oo siyaasiyiinta mucaaradka ah dhammaantood ay shaki gelinayaan shirkaas inuu yahay shir wada tashi oo looga arinsanayo xaaladda guud ee dalka sidaan ka warqabno toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa sii xoogeystay magacaabista xisbigan weyn ee wadajirka ah ee la sheegay in looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maalinimadii shalay waxaa dhacay sida aan ka warhaynay kulankii golaha wada tashiga qaranka kadib markii uu soo dhamaaday waxaa la wada yeeshay kulamo gaargaar ah oo madaxweynuhu la qaatay madaxda maamul goboleedyada dalka gaar ahaan saddex madaxweyne oo kala ah madaxweyne Cali Guudlaabe madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulamadaas dhammaantood waxa ay ku saleysnaayeen sida aynu xoguhu ku helnay sidii xisbigan loogu dhawaaqi lahaa maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda sidoo kalena ay qayb kaga noqon lahaayeen in ay goobjoog noqdaan ku dhawaaqista xisbiga iyo sidoo kale munaasabad weyn oo la filayo in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loogu qabto jagooyinka xisbiga ayaa la kala qaybsaday iyadoona la sheegay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qayb ka yahay madaxweyne Cali Guudlaabe isla sidaas oo kale laakiin xubno iyaga matalaya ay qayb ka noqon doonaan oo waliba xilal la siin doono waxa kamid ah Odawaa ama xildhibaan Odawaa oo isagu kamid ah horeyna uga mid ahaa xisbigii hore uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waliba xoghaye uu ahayay booskaas ayuu wali sii haystaa oo uu sii xajisan doonaa halka gudoomiye looga dhigi doono ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halka sidoo kalena musharaxa xisbiga uu noqon doono madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa gudoomiye ku xigeen la siiyay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo la sheegay in Laftagareen loo siin doono laakiin arintaas ayuu ka soo horjeestay madaxweyne Laftagareen waxaana uu sheegay in booskaas uu yahay boos aanan u qalmin beelaha uu matalo ee Digil iyo Mirifle ee koonfur galbeed wada dega sidoo kale waxa uu sheegay in arintaas ay tahay mid looga gol leeyahay in guud ahaanba meesha looga saaro inay awood ku yeeshaan dalka iyo talada dalka guud ahaanba beelaha Digil iyo Mirifle ama guud ahaanba dadka uu matalo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen doodaas ayaa taagan oo Laftagareen haddii xisbigaas boos fiican uu ka heli waayo uusan ka qayb noqon doonin xisbiga hase yeeshee waxaa jira kulamo gaargaar ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula qaadanayo Villa Soomaaliya madaxweyne Laftagareen si uu ugu qanciyo in kulankaas uu yahay kulan muhiim ah xisbigana sidoo kale xisbi muhiim ah oo waliba weyn wadankana xisbiga ugu weyn uu ka noqon doono uu ku hogaamiyo xisbiga la filayo in lagu dhawaaqo waxaa loogu magac daray sida aynu xogtu ku helnay cadaalad iyo wadajir waxaana sidoo kale jira dood adag oo ku taagan magacaasi wadajirka maadaama ay jiraan xisbiyo horey u haystay magacan oo dood adag ka dhaliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta qaar waxay ku eedeynayaan in uu xaday magac dad kale uu leeyahay ama xisbi kale uu leeyahay taasna aysan ka mid ahayn shuruudaha ama shuruucda xisbiyada oo waliba xisbi kasta magac gaar ah oo aanan xisbi kale wadin uu la yimaado ay muhiim tahay khilaafkan madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkuu ku dambeyn doona saacadaha soo socda ayaa la filayaa in labada dhinacba ay ka soo baxaan xogo ku aadan ama inay heshiiyeen ama inay kala tageen oo sidaas uu xisbi uga hari doono madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddii dawladda Soomaaliya si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in Aadan Madoobe gudoomiye ku xigeen koowaad ama gudoomiye ku xigeenka uu siiyana xisbiga uu siiyana waxay noqon doontaa in koonfur galbeed maamulkeeda uu go'aan ka gaari doono ama dawladdu inay sidaas ku sii raaci doonaan ama xitaa inay ka bixi doonaan shirarka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wixii ku soo korra saaxiibayaal barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa